sidoo kale waxaan guud ahaan salaamayaa shacabiga Soomaaliyeed ee madashan fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta caawa madashan joogta darajo kasta iyo martabad kasta aad ku fadhidaan, anoo idin kala qaadayn maadaama dadku ay badan yihiin, ishu inta ay qabatana ay yar tahay. Sidaa darteed ma rabo inaan dad gaara ka tago, qolo gaarana salaan gaara u diro. Aad baad u mahadsan tihiin. Marka xigta waxaan rabaa in aan sida sharafta iyo karaamada leh ee aad had iyo jeer madaxda xisbiga wadajir ugu soo dhaweysaan haddaad tihiin reer London, aan ka mahadceliyo gaar ahaan sida aad mar waliba u qadarisaan hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo malaha aan filayay inay tahay magaaladii labaad ee uu ka deganaa dunida marka laga soo tago Buulaberdi. Meel loo safro wuxuu u jecel yahay magaaladan. Hadda isagana waxaan filayaa inuu jawaabteeda ka helo shacbigan. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Annagana waxaan rajaynayaa markii aad Holland timaado inaan kugu tusno waxa aan halkaas ka nahay insha Allah. Waxaan rabaa in aan guudmar yar ku sameeyo hadalka xooggiisa waxaa iga dambayn doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin haddana waxaan jeclahay in aan xaaladda dalka guud ahaan ka jirta iyo inta aan ka ogahay inaan dul maro anigoo meelaha qaarkood tixraac ku samaynaya daliilaha qaarkood loo jeediyo mucaaradka dadka Soomaaliyeedna sas laga geliyo kelmadda mucaaradnimada, aniguna waxaan ku jiraa dadka aada ugu faraxsan inay mucaarad ku yihiin nidaamka hadda jira, nidaamyo jirayna ku soo ahaa. Waxaanan aaminsanahay tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimada iyo dastuurku inay qayb ka tahay in mucaarad la ahaado, muxaafidkuna uu ku shaqeeyo daliisha ay usoo gudbinayaan mucaaradka. Hadalka waxaa iga dambayn doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan malaha meelaha aan gowlgowlo dheelitiri doona, maxaa yeelay madaxdaada inaan inta ka horumarto hadalka ka idlaysato meelaha qaarkood waa looga fiican yahay, waxaa laga yaabaa inaan gadaal isku warsano, laakiin waa u hambayn doonaa insha Allah. Soomaalidu markii mucaarad la soo hadal qaado durbadiiba waxaa ku soo dhaca kelmadda ah hebel dowladda ayuu xil ka waayey, taasi oo aan u arka inay tahay dabool cad oo la saarayo kala aragti duwanaanshaha siyaasadda ay ku dhisan tahay, oo ah aad mid aad ku muujin karto waxa aad diidan tahay ama aad ku muujin karto waxa adigu aad raacsan tahay. Sidaa darteed waxaan anigu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay maalin weyd warkayga waxaan ugu socdaa, waxaan dhegaystay madaxweynaha qaranka oo ka hadlaya magaalada Nairobi oo ku tilmaamay dadka kasoo horjeeda dad shaqadoona. Waxaan rabnaa inaan muujiyo halkana ku caddeeyo isagoon madaxweyne ahayn iyo iminka asagoo ahba mucaarad baan ku ahaa. Sidaa darteed waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u sheego ama aan xasuusiyo 4 bishii January sanadka 2017 oo ah bil ka hor inta aan la dooran madaxweynaha iminka jira, ayaan baarlamaanka Soomaaliyeed kula hadlay magaalada Muqdisho gaar ahaan Hotel Jazeera. Waxaana maalintaasi baarlamaanka oo fadhiya guud ahaan una diyaar garoobaya doorasho u tiriyay maaso anigu aan curiyay oo la yiraahdo xamaray wariga ho, ujeedadeeduna ahayd mid siyaasadeed oo aan ugu digayo in ay kala fiirsadaan qofka mudan inay xilka u dhiibaan iyo qofka ay khatarta ku tahay dalka Soomaaliya inuu hoggaamiyo. Si gaar ah dadkii aan u duur xulayay inay dadka Soomaaliyeed ka leexdaan waxaa ku jiray madaxweynaha iminka talada haya. Maalintaasi maasadayda waxaa ku jirtay siyaasiga xurteysan ee xeerarkii adduunka iyo xaalkii dalkeennaba, xog aan u hayn baa xil idinka rabay ee inta aad xujaysaan xagliis isdhaafiya. Waxaan sabuwaa maalintaasi baarlamaanka kooban ee 329 ah, laakiin matala 12 milyan ay Soomaaliyeed inay u gudoonsheen go'aan qaldan oo aan filayay inay miraheeda iminka hayaan. Mar kale waxaan haddana xasuustaa in madaxweynaha dhowr beri isagoo jooga uu magacaabay ra'iisul wasaare, inkastoo aan ra'iisul wasaaraha saaxiib ahayn shaqsi ahaan aana dhib ku qabin, mar kale ayaa waxaan haddana arkay mugdi in ummadda Soomaaliyeed iyo Qatar horle lama quurinayo. Siyaasiguna waxaa laga rabaa hadduusan garan waxa soo socda waxa joogana ma fahmo. Maalintaa mar kale waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagay maaso aan ku leeyahay faalladii warkayga iyo markii aan falamo guray filashada wixii dhacay in la kala fogaadiyo fashil baan ka digayaa. Maanta labadaa waqtiba waxay ka soo wareegtay 3 sano. Waxaan hubaa shacabiga Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan oo maalinta ay lahaa dowladdu waxaa la rabaa in waqti la siiyo macalama hogaamiyeyga ku jiro inay ila joogaan meesha maalinta joogay. Hadda ma
dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay dunida joogeen way ku farxeen dawladda xilliga markii la doortay waxayna ay ka filayeen qodobada soo socda inay ummada Soomaaliyeed u qabato ay uga soo baxaan waxaan ka filayna waxa kamid ahaa amni xumada baahsan ee dalka ka jirta inay wax ka qabtaan abaaraha ragaadiyey geyiga Soomaaliya inay wax ka qabtaan dhameystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed in ay meeshii la soo gaarsiiyay ka sii wadaan xoojinta sareynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda iyo dib u soo celinta kalsoonida shacabka ee dawladda ka durugsan inay dib u soo celiyaan waxaan sidoo kale ka sugeynaa yareynta saboolnimada iyo faqriga iyagoo u maraya kobcinta dhaqaalaha iyo kordhinta dakhliga dawladda soo gasha yahaynta murqa iyo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed xoojinta iyo tayeynta heykalka dawladnimo waa ka filaynay hirgelinta federaalkana muhiim ayay noo ahayd xilligaasi siyaasadda arrimaha dibadda oo jahawareer lahayna waa ka filaynay qodobadaasi aan soo sheegay waxaan rabaa hadaba wixii ka qabsoomay iyo meesha ay imika joogto inaan haddana mar kale iftiimiyo bal u fiirso ammaankii la haystay markii loo dhiibay xukunka maanta madaxda noo joogto meel ku xun ayaan maraynaa magaalada muqdisho waagaasi waxaa laga cabanayay dhagxaan oo qura imika intiina ku socdaasi ama inta tegi doonta waxay arki doonaan in wada aad ku socotay isku bedesho guri ganjeel uu ka hor yimaado ammaan xumadaasi waxaa sabab u ah siyaasad xumada iyo qarsho xumada amniga iyo waqtigii la gelin lahaa amniga inay dawladda maanta joogto ay gelisay muxuu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur iyo siyaasi hebel oo iga soo horjeeda waxaa sidoo kale dhacay dilalkii ugu tirada badnaa ee shacabiga soomaaliyeed doog geystay xilligii talada ay madaxdan hayeen ay argagixisadu geysatay maalin qura ayaa waxaa naga dhimatay kun qof in ka badan wax laga qabtay iyo taliye loo bedelay iyo cid lala xisaabtamay iyo meelay ka timid iyo guddigii la saarayn wax jawaab u soo saaray ilaa iyo maanta ma hayn taasina waxay qayb ka tahay aqan xumada dhinaca amniga inaga haysata ummadda Soomaaliyeedna haddii ay ka hadlaan lagu handadayo waa qarandumis dhammaystirkii aan ka sugeynay in ay dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiintoodii dib isugu celiyaan waxay isku bedeshay dhalanteed waxaana muuqata in boogihii hore looga soo dhayday ama looga soo bogsaday ay dib u soo cusboonaatay waxaa sidoo kale ay ujeedadaasina ahayd aada maasanta waqtigu waa xasaasi oo heesa nooga dhammaaday darteed warkaas oo koobaya sababtoo waxaan ka hadlaynaa waa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo u baahan inaan guud ahaantan u wada istaagno marka daqiiqadii laba kuma soo koobi karo waxaana iga sii dambeeyo ninkii warka loogu talagalay qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan sidoo kale ka hadlo garsoorkii dalka garsoorkii dalka isaguna laftigiisa waxaa muuqata inuu meel halis ku jiro oo aan loo garsoortegi karin waxaa la socotaan dhaliisha cabdiraxmaan cabdishakuur kolka ay dhowr jeer soo noqnoqotay in xeer ilaalinta qalanka dalka soomaaliyeed ay soo jeediyeen inuu yahay qarandumis taasoo la macno ah hanaga hadeen anaga isaga keliga ma ahayn waxaad la socotaan xildhibaano qaran in iyaguna la dalbaday in xasaanada laga qaado si loo jujuubo ifkana looga qariyo waxaan rabaa inaan ugu dambeyntii ka hadlo ummadda Soomaaliyeed guud ahaantii waxay ka siman yihiin inaysan marnaba aqbali karin in qatar la geliyo mustaqbalkooda xorriyadooda iyo hadalkooda intaba marka laga soo tago cabdiraxmaan cabdishakuur dadka fiktamku waa uu ku jiro aniga maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku jiray dadka dalka kusoo noqday ee hantida gashtay ee maal gashtay duqa magaalada allah u naxariistay cabdiraxmaan yiriiso ayaa la socotaa inuu galabtoo kale ii yimid shirkadayda xarigka ka jaray isla habeenkiina waa la xiray iyadoo wareegta ay kasoo baxday dhinaca madaxtooyada la leeyahay ninkaasi waxa uu ka mid yahay dadka ka aragtay duwan dowladda soomaaliya fariintaasi malaha waxay u muuqatay in la rabay in nalagu caburiyo oo nalagu aamusiyo markaan leeyahay qofka aan xogta u hayn xaaladda dalka soomaaliyana waa midda muujinaysa anigu 2009kii waxaan joogay magaalada muqdisho idaacad simba lahan madax ka ahaa maxkamadaha ayaa meeshaasi ka howlgeli jiray 2006-dii dagaalo adag baa jiray idaacadaha warbaahintan kasoo shaqeeyo hal idaacad oon madax ka ahaa muuyi inta kale waxay gulwado u ahaayeen maxkamadaha
أنا قطر أن أرجسده أركان كسور جيدي طور بربا مودي نويرو سيدا هذا قرندوم اسمه روح حكم وهذا وحنا روح حكم مرتدين أنا لكن وحنا وش شيء وعدي إن حبسي يمشي ربنا جريا لكن أنا مرنا وكذا جبنيين وجدد يهدف علينا سيدو كله وحنا صامرنا حبسي دي وقامي كل حد يده أو يقولي بشرع جرين دولة شرع له مركم مرنا ونجم اللي حين كرت عطك حركة يا علينا وحنا ربنا كسو جبجبيو هذا الكي جوردن جواي يقولي هي الله الله عفمات سيا محمد إبراهيم ورسمه ولم والهدراوي أنا جوا أركو حزب جوا دجر يقف كستور حرية ده إنه مدة صومالية دستور إسكت نقضه إنه شدال ويا هي بانكو سو جبجبين يا دارا دع دجو أهو عذر كسو دوجي نتوم كيسة دعوة ده هدوك ودر دار وليو لبتلو مدة يو أشعل قد العشاي إن جي ينده بشكته يوقب يدولارك إن دجال كل بده إنه يهي دبوا حسوسنا هذا وحن وجدته تاعي دولة إنك استوي عيد المدي يا شرعية دي يا دقاله دولة نما يدك عن تقوه يسوع سك استوي عدد سنوجليسو وحن ديارنا هاي نوم وتصوماريين بيش يجعليه اللوجه جاميو نفتينا أوهرنا شرعي قلوب الشرعي أربعة بس إنتي السلام عليكم.